Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa xilkii kala wareegay gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafoqo. Munaasabad culus oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayo, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo duqeyti reer Togdheer ah ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub oo ay ku sifeeyeen wax garad guurti samatal isku haboon gobolka Togdheer. Ammaan uma baahna taariikhdiisa ka sheekeyntiisna looma baahna. Miyaa haatan lay baranaya? Waa horaan baxay buu yidhi. Laakiin wuxuu maanta u baahan yahay duco, u baahan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aan u ducaynay ha u aqbalo. Aanu nahay odayaasha waxgaradka cuqaasha saa u yidhaaheen iyo dhallinyarada iyo haweenkuba waxaa lagu ballanqaadaya in lagula shaqeeyo. Soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii iyo muxuu ahay xilkanba intaba ku soo dhowow. Afar waa Badhasaab, labana waa Maayir. Maantaana waa Badhasaab buuraa. Toddobadaasuu xilka soo maray waxay la tahay haddaanu geyn lama siiyeen. Waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax alla wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keenay. Inaynu la shaqayno iyo inaynu ugu ducayno xilkaa Ilaahay inuu u fududeeyo subxaanahu watacaala. Badhasaab, ku soo dhowow dadweynahaagii iyo gobolkaagii aad xoolkaadu fara badan ka soo qabatay oo aad tahay oday. Horumarka gobolka inaanu midnimo reer Togdheera kaga shaqayno. Waxaan la shaqeeyey isagoo meeyara, waxaan la shaqeeyey isagoo Badhasaab ku-xigeena, waxaan wada shaqeynay isagoo qandaraasyada qaranka ah. Iminkana insha allahu waxaan wada shaqeyn doonaa isagoo Badhasaabka gobolka Togdheera. Waxaan leenahay gudoomiye, horta waan ducayaa xilka kuu fududeeyo, mar labaadkana waxaad kaga bixi kartaa, waa cadaalad. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan Ilaahay ha kaa dhigo kii ugu nasiibka wanaagsanaa, in mas-uuliyad la qabto Allah ha kaa dhigo. Ma la martay sabadsama la gasha waxa weeyaan gudoomiyahaasi 12 sannadood ee xildhibaanada golaha deegaanka aanu ahayn maalin kula isagoo cadhaysan maalin. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafoqo ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub isagoo u mahadnaqay cid kasta oo la shaqeeyey waqtigii uu ahaa ku simaha oo uu waxqabad weyn gobolka Togdheer ka qabtay xalliyeena khilaafyo iyo deegaameysi cusub. Maanta insha allahu tacaala waxaan wareejinayaa haddana ay kusimihii gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii xilkii muddadii aan hayay ayaan ku wareejinayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waxaan marnaba aan la hilmaami karayn guddiga nabadgelyada ee ugu horreeya taliyaha qaybta iyo maayarka oo runtii aad iyo aad intii iskay garab taagay. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ballan qaaday inuu ugu shaqayn doono bulshada gobolka Togdheer midnimo iyo wadajir. Waxaanu ka codsaday inay la shaqeeyaan guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer, isaguna uu tafaxaydan doono horumarinta gobolka. Waxa weeyaan gobolkeennu waxa uu ku leeyahay 13 degmo oo ka kooban 211 tuulo. Intii ugu dambeysay marka tuuri aanu malanay inta meel aanan istaaginaan jirin, intaas waxay naga doonaysaa horumar, waxay naga doonaysaa nabadgelyo, waxay naga doonaysaa inaynu khayrkeed gaarsiino. Kolleyba annagu haddaanu maamulkii gobolka nahay, haddaanu nahay madaxdii guddida nabadgelyada, haddaanu nahay madaxdii qaranka oo aanu wakiil ka nahay, intuba diyaar bay inoo leeyihiin inay wax nagala qabtaan. Anigu waxaan ballan qaadayaa oo igu cadiyay alaa shalina waan dhibe inaan idinkula shaqeeyo cadaalad, sinaan, aan qabyaalad lahayn, aan saaxiib lahayn, aan qof jeclaysi lahayn. Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.